دلك بريتن ايا قفكي غو هوري او ديرتي دلك رواندا وحينا كو غوليستان انو هلو ماغانغليو ماركي غو هوريسي اساغو راعيا برنامج اسكا وحو قبصاه نيكلا ايا لا شيغي انو اسنينتي كو دوفاي ديارات غناسي وحانا لا سيي لعاق كو دو 4000 دولار سيو هلكا اوغو غورو qorshahan ayaa ah mid ka duwan qorshaha dawladda Britain ay ku doonayso inay si qasab ah ugu tarxiiso ama ay ugu mustaafuriso dadkan sharciga haysan ee yimaada dalkeeda si loo geeyo dalka Rwanda soo jeedintan oo ay dhaleeceeyeen kooxaha xuquuqul insaanka iyo qaramada midoobay ayaa waxa ansixiyay baarlamaanka toddobaadkii hore dalka Ingiriiska dawladdu waxay doonaysaa inay bilowdo mustaafirinta iyo sidoo kale tarxiilinta dadka bishan July arrintan ayaa walaac weyn ku beertay dadka Soomaalida soo galay tii ku sugan dalkaasi UK waxaana caalamku gaar ahaan dadka xuquuqda aadamaha u doodan arintaas ay ku tilmaameen mid xaq darro ah isla markaana xamaqnimo waxayna dhaleeceeyeen go'aankaasi maadaama dadku intooda badan ay Afrika uga soo yaacay waxlaan sidaasina ay u soo bideen si ay nolol ka wanaagsan tahay ku noolaayeen uga helaan Yurub balse hadii dib Afrika loogu celiyo aanay waxba faa'iido doonin haasaatay dawladda Greece ayaa ku adkaysatay go'aankaasi waxaana ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska doonaya dadka soo galay tiga in soo dhaqsa loo geeyo dalka Rwanda ee Afrika Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmuul waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 maamul moqtayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigu jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo hadaba maamul booqo xarumaha Somtel ama dahab sheet si aad u hesho sim kaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadla